haddii qofku ilaahay ka baqo oo ilaahay u xasuusto cidhiidhi kastoo aad gashid meel aad ka baxda ilaahay kuu samayn haddaad tidhaahdid waxaan waa xaaraan waad gashay iska laaqo oo waxaad doonta eeg oo waxaad doonta cun oo waxaad doonta samee oo tidhaahd ilaahay baa kafuuru raxiima waxaad halis u tahay in markaad dhimanaysana khaatimadu kaa xumaato nin saalixiinta ka mid ah salafu hadihi lumma ayaa waxaa culimmadu ka sheekeeyaan kutubtu ku qoran yahay taariikhdiisu xajku u socday baa la yidhi ama safar buu ahaa sahaydii baa ka go'day sahaydiima laba beeroo dhexdooda isagoo hilin waddadii yareed maraaya ayuu arkay xabad tufaaxo dariiqa iska taalla dariiqa iska taalla uu qaatay uu gaajoonayay uu ka baday xabadi tufaaxi markuu ka baday calooshii ku riday gaajadii ka yar damtay ka dhaadhacday ayuu yidhi xaqa naas baad cuntay ayaa kuu fasaxay nuskii kaluu iska qabtay beertii buu yimid nin beerta ka shaqaynaya uu ku yidhi beertan ma adiga la maya waan ka shaqeeyaa maxaa dhacay waxaan u maleyn tufaaxani beerta inuu ka soo go'o dariiquu ku dhacay waan gaajoonay oo nin socota ayaan ahaa nusna waa ka cunay nusna waa kan oo waa iska qabtay nuskan cunay ha layga cafiyey bui nuskan ha layga qaato ninkii beerta lahaa baa yidhi anu beerta ma lihi waan ka shaqeeyaa laakiin ninkii beertan iska lahaa maalqabeenkii halkaabuu degan yahay u teg isaga hadduu kaa cafina isagay taallaa hadduu kaa cafinayna isaga u taallaa halkiibuu ugu yimid markaa markuu u warramay ayuu horta nuska halkan iska soo dhig buuri nuskanaad haysato halka soo dhig uu dhigay nuskaad cuntayna kaama saamaxayay buuri ilaa shuruud shuruud baan kugu xidhi haddaad shuruudda adii buuxisid uma kaa cafin waa maxay shuruuddaasi inan baan dhalay buuri aqalka iga dhex fadhida ma aragto ma maqasho ma hadasho ma qabato ma socoto gabadhashantaa arrimoodeen kuu sheegay leh haddaad iga guursato un baan kaa cafin haddii kalena nuska iga aad iga cuntay waa xaaraan oo aakhiraad keeniye orod iska soco buu ku yidhi ma aragto ma maqasho ma hadasho gacma ay wax ku qabata ma leh lug ay ku socota ma leh mayay lahayd adigu ar maxaa odhan lahayd ma sheega way adag tahay soo maaha war nuskaasi nuskayga aakhirahan la tegay buu odhan lahaa ma tan lixaadkiiba ka wada maqaya macidu saaruu rabaad odhan lahayd macidu duu saaruu rabay laakiin ninkana waa nin muuminu aakhiru ku xisaabtamayaa waxa uu ku xisaabtamayaa xadiidkii nebi maxamed ee ahaa luqmad xaaraana qofka afkiisa geliya afartan maalmood soon iyo salaad iyo duca laga aqbali maayo dhakhtarada zamankani waxay baadheen cuntada qofku maanta uu cuno nafaqada cuntada jirka meeqay kusii jiri kartaa waxay ogaadeen afartan maalmood inay tahay waa afartanka nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam uu waxyigay noogu sheegay luqmad xaaraana ninka afkiisa ay gasho ee calooshiisa gaadho afartan maalmood soon iyo salaad iyo duca laga aqbali maayo buu rasuulku yidhi taabuu markaa ka fikiraya asxaab ninkani waan guursan buu yidhi ma layga cafin haa caqdigu markuu dhaco waan kaa cafinaynaa intaa ka horraysase kaa cafin maayo ninka dhallinyaradu daa'iman wuxuu iska jecel yahay gabar qurux badan soo maha oo cad oo dheer oo laankaayo maasha allah ninkana gabar macduurada loo bandhigo shan ceebood lagu sheegay arag la'aan maqal la'aan hadal la'aan gacmo la'aan luga la'aan haddana waa aqbalay ninkii markaasa caqdigii lagu dhiftay markaas waxaa odaygii baa yidhi waa haddaba mar hadduu caqdigii dhacay waa kaa saamaxee caroosna waa tahay inantii waa toqolka ku jirtay way ku sugaysaaye orada u gal buu ka yidhi adigu haddaba waa xaaskaagiiye isagaa markaas la sii hadlay wuxuu yidhi haddaad la hadashana ku maqli mayso haddaad ishortaagtana ku arki mayso haddaad maarataanay aad u qeeladana ku maqli mayso haddaad gacanta u fiiqda gacan ma hayso haddaad ka citiraada kici mayso markaa buu yidhi maxaa la samayn marba waad ku jirtaayo waad gashee ilaahay baana kula soo doontay aakhira naartaa ka badbaadide iska salaam malaa'igta ilaahay baa kuu jawaabi doontee markaa buu soo galay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu markaasa aqalka bartamihiisa waxaa loogu diyaariyay gabadh aad moodo quruxdeeda iyadoo kale adduunka aanan oolin oo loo malaynaayo xoorolcayn samada ka soo dhacday inay tahay oo wixii la sheegayo dhan waxba aynan ka jirin indhihii bay qabtaa maqalkii bay qabtaa hadalkii bay qabtaa socodkii bay leedahay gacmihii bay qabtaa markaasuu joogsaday malaha anaa qaldan oo qol kale ayaa soo galay
ما يبي كتر الزوجة دادي بانها إيه كان يبي كتر مركز يقول أبها سدو يقول شيء سك دوم بيقول دعوة حنت وحرام بكتر أبها يا حمن وحو كايري أنا جاي شيء أنا كود جوابي ما أركت يقول السعودية جاي أرك يا ما ما أركت أو إن أنت إذا معصية ما أركت ويان ورجع أجانبته ما أركت ويان ما مقشع وحي الله النبي محمد كعري سيني ما مقشع ويان ما هذا شو ذكري القرآني هذا لأنك إذا قل هذا يسمو يعني هذا الإله كعري سيني كم هذا شو ما قبته لن أجانب أولي قد قعنت إذا كم يقبل ما شعته لقيه جا مال الله وكعرنا يو وما يأذك سنو لقيه جا كم يمرن بيوك سدا سوا بهي وجدا يسيك الله مودي بكتني ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ميلوس كفلين اي ارزاق دي لهيك سيي بارتي بال سيي غبدي وبق غبدي مال قبن كو دلين وا لو دسي اعظم من هذا بال الوحا كسي قيمه بدن او كسي وين نينكا صالح وليغا ها يا غبدا مطيعه هيدي ابيهدي هويدت تلدا ابي هوي كو غوريساي اي تلديد انا كو سكون اي تلدا لبد والد اقلكه او فديدينا waxay ku curteen labada qof markay isku tageen imaamul aazam bay ku curteen imaam xaniifa imaamul aazam imaam nu'maan bin thabit imaam xaniifa imaamka aaymado dhan imaamka u aha ee imaam malikna wax baray ee imaam malikna oo imaam shaafici wax sii baray shaaficina imaam ahmad wax sii baray imaamul aaymada baa la yiraahdo waa imaamul fuqaha sheekhaase gabadhii iyo ninka saaliha markay isku tageen وليغا إلهي علمي سمانتا دون كودن وبوحيي إيه فقيها أها أيا إلهي لبدا قف كسو نحساري وارولا ليال لن يري هدان إلهي كعب صونو وان إلهي نبر رمينو وضاعد إلهي كودة دالنو وصد إلهي نقرب آن يلو صدان دونينا نولوش يدوية دي نخنا لين نوغنك وحق الله قرآن كاللقوش يغي قصة يوسف قصة يوسف موضي دقو هاد موضي سان لن يروها نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك وإن كنت من قبله لمن الغافلين يوسف قرآن قرآن وقصة أم عن قصة يوسف هل عنوان ما كسو قادم يوسف عليه السلام ولا له ويحزدين علبة كردين نما سفر عيالك انت سومرين بيبي كدا سد استرادين يوسف با كغه سو بخي واي قادانو عزيز مصر بقر كي مصر بي كي يبيين فتربى وترعرع في قصر ملك وها او كو بربار النبي يوسف بقر قصر يسو كو دخ بربارين قروح دا ادم اولاد دي سيلاهي او قدرينا كلا بد با نبي يوسف لسيه كلا بد kala barkii kalena bani aadanka adduunyada ku nool oo dhanba loo qaybiyay ba layu intuu nabiga qurux leeyahay marka kala barkii kale ayaa bani aadanka kala loo qaybiyay mid sanka kaga dhacday mid indhaha kaga dhacday mid formiga kaga dhacday soo baxayde soo salaama mid hadalka kaga dhacday qaar ba hadal qurux badan hadal macaan dhagaha kaga dhacday nimba meel buu qurux badan yahay ولكن يوسف عليه السلام حاضر ملين يسا شطر الحس شطر الجمال آدم أولادي سقروح دي إلهي وقدري بأن يدي كالبار انت الله سوق علي بأن نبي يوسف لدول لك كله مرقاس وليب كبر باري بغر قري جيس نكا دلن يرادا إلا يدي قروح دي بني آدم كالله وطلق علي كالبار با كله يقول لك يقول لسيي ناكتا ننكا لكو لنتي أركتا ما حيث أرانا يسا war waxay soconaysaa ka sunnay bay soconaysaa inuu ku dhaafin ya sala boqorki haweenaydiisi boqoradii marwadii boqorka ayaa mar alle markay yusuf way diranaysaa la waa qulaamkayga waa adoonkeedii ayaa ka gato iibsaday socodkiisa la yaabta suuradiisa la yaabta gacmihiisa la yaabta formigiisa la yaabta sijeedkiisa la yaabta soo jeedkiisa la yaabta waxaan tiri wallahi kan inuu ku dhaafin ya salaam ya salaam laakiin waxay ka warqabin shakhsigan shakhsi caadi ma aha
waa shakhsi ilaahay ilaashanaya weeyaan xilli boqorku uu ku maqan yahay socdaal ayay albaabadii oo dhan soo xidhatay boqorada daa'iman gabdha ag jooga u khidmeeya ragna aqalka ilaaliya dhinac walba ciidan baa ka taagan raggii ciidankiina waxay tiri dibadda bannaanka ka ilaaliya guriga gabdhihii u shaqaynaya khadamkaygiina waxay ku tiri waad fasaxantihiin toddoba albaab baa culimmadu qaariyaan toddoba albaab oo isku xigtay soo qufulatay markaasay dhar foolxuna u soo xidhatay yuusuf say u dirdiranaysay say ku tiri yuusuf hayta laka bay ku tiri hadda aqalka aniga adiga unbaa ku hadhnay ugu maanta dee kolkaana dee waa shaqaysanayna laa ilaaha ila allah bal ka warrama arrintaas hadday inaka nihin lahayd mid baa la sheegayo maqaaxay buu fadhiyo in sheekha ag fadhiya marka gabadh baa dariiqa maraysa marka dhar fool xusidata marka uu sii eegay marka sheekhii baa ku yidhi war in waqul lilmuminiina yaquduu min absaarihim ku camal fal ku camal fal buu yidhi aayadda ku camal fal marka uu yidhi sheekh wazayanaha linnaadiriina miyaad maqan yaa salaam marka sheekhii baa ku yidhi war aayadda macmaaha meesheedii maa digin buu ka yidhi aayaddaas wazayanaha linnaadiriina waa halkee waa nujuum fi samaa waa xidigaha waxa loo jeedo wa xafidnaaha min kulli shaydaani rajiim baa ku xigta markaas markaas yaa akhii taqillaa hayeegin ka jeeso famaa baaluka maxaad u malayn boqor haweenaydiisii uu qabayay iyada dusheeda imisaa nicmad dultaalla ka waran waa islaam boqoray nin dhallinyaro oo shaab u aqalay ku dhex xidhatana ka warrama markaabay ku leedahay hayta laka yuusuf adigii aniga unba aqalka ku hadhnay cid kale kuma hadhine ii kaale bay ku tidhi qaala macaada allah innahu rabbii axsana mathwaaya soo mahay qaala macaada allah innahu rabbii axsana mathwaaya innahu laa yuflixu aldaalimuun innahu rabbii waa boqorka waxa uu jeedaa boqorka ayuu yidhi waa rabbigay waa kii macnaha i barbaariyey aniga ee dharkanaan isxidhanahay ii gadayey ee noloshayda dhamma maaragtaana intuu iibsaday kafaalo qaaday weeyaan inaan xaaskiisa aan maaragtaana xumaan aan ula tagaa ilaahay baan ka magan galay buuhi ilaahay baan ka magan galay sidaana ma sameeyo ilaa qof daalima mooyaane daalimna ma aflaxa buu yidhi ku salli rasuulka daalimkuna hee ma aflaxayo buu ka yidhi bas jazaaka allah khayra dee markaasay ku tiri aqalka qufulladiisi waa kuwa waxaanan kaa dalbaday haddaanad ii samayna jarsiga jaraska waa taqaana baan u malaynaya jarsiga soo maha jaras jaras ayaa ku dhifanaya gambaleel baa tiraada koor ama gambaleel iska dhig deedna ciidanku intay soo galaan ayaan odhanayaa ninkaasi inuu iqasbuu rabay ha la ii qabto ha la ii xidho halka lagugu ridana dib dambe lagu arki maayo asbaabtii oo dhan way ka soo xidhantay waa boqorada haweenaydiisi aqallad albaabadii oo dhanna way soo qufulato way xidhatay waa nin dhallinyaro ah dhar foolxuna waa u soo xidhato markiiba waa arkaya waa u jeedaa u arkaya walaakiin burhaanta ilaahay baa timid caza wajalla burhaan bay ambiyada la socota burhaan oo waxaa la yidhi ilaahay baa ilaalinaya waa cisma in gaf ka dhaca ilaahay baa u diidana waa la ilaalinayaa yuusuf calayhi salaam ma istaagine wuxuu yidhi waad gashee waxaad doontay iska samee ma odhan innaga dadkeenna maanta waxaa isku akhriyaan ilaahay baa gafuur raxiim ilaahay baa gafuur raxiim waa toobadkeenna albaabku ku orday baa la yidhi wastabaqa albaaba baa ilaahay qur-aanka ilaahay ku sheegay soo maa waxaa la yidhi albaabka ka u horeeya markuu qabtayba qufulada iyada haysata ilaahay albaabka uu jebiyaa markiiba ilaahay baa u fura haddana way yaabtay kii kalu ku orday haddana saa markuu qabta balow uu kala jaba albaabka bufulka dhan baa kala jabaaya haddana kii saddexaad haddana kii afraad waxaa la yidhi kii toddobaad markuu gaadhay ayaysa soo daysa haddee toole albaabkii toddobaad markuu sidaa u furay nebi yuusuf waxaa hor jooga boqorkii iyo ciidankiisii falamaa alfayaha sayidaha lada albaab qaalat maa jazaa'u man araada biahlika su'a ilaa an yuzana aw cadaabun aliim iyadii baa hadal markiiba way tuurtay
waxay tiri ninka reerkaagii damcay inuu kaa fara xumeeyo abaalgiisu maxay bay tahay in lagu sameeyo sow ama in la cadaabo ama sow in jeelka loo taxaba soo maaha waa adiga arkaya uu qasbayay bay ku tiri yuusufna uu hadloo may ayadaa yeeriyanaysay buli waad u jeeda adiguna marka waa yuusuf lagu yidhi sidaan ku kala bixi maysaana maxkamadda lagu taagay maxkamadda bay taagan dayaa jooga aqalka inan yaroo baa la yidhi walaasheed ay dhasho habar yar ay u ahayd oo markaa weliba gurguuranayo xataa hadalka weli aanan keeninba oo xilligii ubadku ay hadlayeen aanan gaadhin ayaa la yidhi kaaba aqalka joogay yuusuf baa yidhi kaana maxkamadda hala keenay buu yidhi kaana maxkamadda hala keenay mayd ma yar boqoradii markii loo sheegay waxay tiri qaadoo geeya boqorkii wuxuu yidhi qaadoo geeya waxay leeyihiin macnaha yuusuf sina maanta dembigan uga bixi maayo oo buu ku dhex jiraa laakiin waxay ogeyn waman yataqi llaaha yajcal lahu makrajan baa ka qarsoonayaka qofka ilaahay ka baqa ilaahay ka cabsada ciriiri kastoo la soo darsa meeluu ka baxaanu yaallaba ilaahay yidhi kii yara baa la keenay maxkamaddii yuusuf hadal uu hadlay islaantii way hadashay yaa markhaati haysataa yarkanaan haystaa markhaati ilaahay idankiisa ku hadal buu yidhi ilmihii yara ee gurguuranaya xataa ee hadalka weli aanan keenin ayaa yidhi qamiiska yuusuf ha la baadho oo xagga hore hadduu ka dilaacsan yahayna isagaa beenaalo iyadaa run sheegaysay oo uu qasbayo oo iska celinaysay qamiiskiisu xagga dambe hadduu ka dilaacsan yahayna iyadaa qasbayso uu ka farxayo dana xagga dambe ka xaganaysay waxaa la arkay halkee qamiisku intee ka dilaacsan dhabarka ka dilaacsan war may maqlaysaa dhalinyarnimadaada ilaahay ku xidhnow cabsida ilaahay baa meel walba galaysay ogow reer wanaagsan cabsida ilaahay baa kuu haysa arsaaqad barakala cabsida ilaahay baa kuu haysa oqoon wanaagsan cabsida ilaahay baa kuu haysa sharaf iyo cizi cabsida ilaahay baa kuu haysa hadday cabsida ilaahay meesha ayna ku jirin waxa aad baranaysaan waxba kama jiraan ogaada injineer waa inuu alla ka cabsi yeeshaa dhakhtar alla ka cabsi waa inuu yeeshaa dhairektarku alla ka cabsi waa inuu yeeshaa wasiirku alla ka cabsi waa inuu yeeshaa madaxweyne alla ka cabsi waa inuu yeeshaa taajirku alla ka cabsi waa inuu yeeshaa faqiirku alla ka cabsi waa inuu yeeshaa alla ka cabsi nolosheenna hadduu ku jirin waxa aan baranayna waxba kama jiraan ogaada waddanka maraykanka bari annagoo joogno jamaaca ayaa lanoo sheegay nin ree soomaaliya oo masaajidka meel 40 kilometer loo jiro ayuu ku nool yahay ninkii baa lanoo geeyey da'diisa waxaan ku qiyaasaynaa 65 jir waa cimrigaalibkii ummaddu ku jiraa ninkaas jamaacaddii baan uga warranayo una soo raaco jamaacaddii buu yimid markaa jamaacaddii oday nala socday iswaraysteen mid qaraabadiisay isgarteen ilaa soomaalidu waa iska waday helweyaane hal qoys baan iska wadanahay markaasuu barigii dowladda maxaad ahaan jirto dee nin caynkaasoo agaasima oo caynkaasoo raashiya wax ka soo barto wuxuu oda kaalay marba haddaad aqoon marka horeba aqoonyahan aad ahayd oo raashiya aad wax ka soo baratay oo dalkii markii dowladdu ay jirtay nin madaxa aad ahayd halkan hadda markaad timid maxaad ka shaqaysaa bal noo sheeg waxba kama shaqeeya halka shaqo lanooma dhiibanaye markii shaqo lanoo dhiibi waayey aqal yarna waa lana siiyey xoogaha yaroo cayd oo dadka qaxootiga la siiyo raashinana waa lana siiyaa dawo yar dhakhtar yaroo kaar yaroo caymisoo dhakhtarradaana isku daweynana waa lana siiyey markaan waxaan qabta aan waayey buu yidhi ayaan jaamacad iska galay buu yidhi waa imisa jirna horo imisa jir waa 65 jir markaasaan ku nidhi 65 jir haye maxaad barataa bal sheeg ilaa marka horeba nin oqoon laadahayde wuxuu yidhi xidhiidhka dowladaha dariska ka dhexeeyaan bartaa buu yidhi labada wadan ee dariska ahee xidhiidhka ka dhexeeya ayaa markaasaa lagu yidhi xidhiidhka adigiiyo ilaahay niga dhexeeya waa sidee baa lagu yidhi
wallahi miskiidka axaddi baan imaaday wuxuu axaddi iyo mala xad ila wadaga hadda la fadhiya moqta iyo weekend ga sabtida axadda markaas lagu yiri hadaan adoo 56 jira imisa amrigaaga ku hadhay ma garan kartaa ma garan karo waxaad rajo ka qabtaa wadankii intuu nabad noqdo adoo aqoontan biirsaday inaad ku noqoto Soomaaliin ha ma laga yaabaa inaad gaadha ma laga yaabaa Allahu aalam buu waala xiriirka ilaahay adiga niga dhaxay haddana waa sidee aad buu u liitaa xiriirka xiriirkaas oo salaadaha igi baa iska abuuri maartana galab galab maran tukado maran daayo maran tukado maran daayo waala xiriirka hadaba adiga iyo ilaahay niga dhaxay professorada jaamacadan inii dhiga ma yaqaanaan buu iyo kuno waala hadaad adiguna xiriirka aanad baranin ilaahay adiga niga dhaxay professorada jaamacadda ku dhigan xiriirka bini aadanka iyo ilaahay ka dhaxay hadayna noqonin waxba ma taqaanaan zero ba tiin ba lagu yidhi madaxu qabsaday ninkii waan hoynay gurigiisii baa ku celinay subaxdii dambu nagu soo kalahay wuxuu hadalkii aad shalay galabtii itiraadeen waan ka seexan waayay wuxuu hadlay toole toban maalmood baan raacayay alaabta ay qaadan jiray jamacadii soo raacay waxaan ka wadaa xidhiidhka innagii ilaahay naga dhaxay hadduunan meesha jirin waxaaliya waxaad aqoon leedahay waxaad baranayso iyo waxaad dhaqaale aad haysato iyo waxaad darajad iyo awood aad leedahay waxba kama jiraan ugu waxa ilaahay bini aadanka ku sharfaa ee bini aadanka ilaahay ku qiimeeya ee bini aadanka ilaahay ku jeclaada ee bini aadanku bini aadanka kale ay ku jeclaadaan waa ilaahay cabsidiisa iyo dabeecadda wanaagsan waa labada nebi maxamed markii la weydiiyey la yidhi camalka ugu badan ee dadku jannada ku galaan noo sheeg wuxuu yidhi taqwallaahi wa xusnul khuluq baa nebigu yidhi camalka ugu badan ee dadku jannada gelideeda ay ku mutaystaan waa alla ka cabsiga iyo dabeecadda wanaagsan camalka ugu badan ee dadka ugu badan naarta ay ku galaan buu nebigu yidhi waa carabka iyo cawrada buu rasuulku yidhi ikhwaani walaalayaal dhalinyaraatihiin awlaadaydii baad la daatihiin waqti fiicanna waad haysataan waxbarashadana ku dadaala laakiin diinteenna ha ku dadaalno camal ku dhaqankeyga diinteenna barashadeedana ha ku dadaalno adoo maad cilmalmaadigii dhiganaya cilma sharcigana baro adoo cilmalmaadiga dhiganaya qur-aanka ilaahayna xafid waliba cilmalmaadiga maanta dadku ay dhiganayaan waxa uu dadka ka dhaadhicinayaa wax walba waa naatiir wax walba waad fahmaysaa ma umalayn wax walba waa natural natural abiici xanuunkan imika adduunka yimiday baa lagu odhan waa abiici duufaan baa yimiday waa abiici dhul baa gariiray waa abiici saasay ku odhanayaan gaaladu laakiin abiici maaha qur-aanku waxa uu leeyahay wax abiiciya ma jire allaahu khaaliqu kulli shay shay walba ayaa abuuray ilaahay baa abuuray waa cilmigan maadiga ee maanta dadkeennu ay dhiganayaan meelaha qur-aanka uu ku khilaafsan yahayba kama tahay cunwaankaasaa nin soo qaadanaya laakiin barashadiisa ma inkirayno iska barta laakiin ha yaqiinsanaan kalsoonidaadu ilaahay ahaato malik imaam malik malik binu dinaar abu cabdallah ayaa habeen habeenada ka mid a waxaa lagu yidhi manaam manaam baa lagu yidhi manaam kaco masaajidka inaan dhallinyaraha ku dhex jiro saddex maalmood cunto aanan cunine qaado cuntada u gee baa lagu yidhi waa manaam uu kacay markaa sheekhii kolkii witridii tukaday ba cunto soo diyaariyey masjidkii buu yimiday wuxuu u yimiday nin yaroo shaaba oo qaa'im billeel habeenka sidaa u taagan oo qur-aanka ilaahay akhrisanaya markaasuu u keenay cuntadii markay wada cunteeyeen ayuu ku yidhi aqalkaygu ma fogo laabkan markaad ka soo laabto laabka kale ka weeyaan igu kaalay buu yidhi markaad cunto u baahato yarkii yara u xanaaqay sheekh buu ka yidhi hore maad ii taqaanay buu yidhi may anu maan ku aqaanay maya anu intan ku yimida baahideeda ma kuu sheegtay maya xalay adiga oo jiifa kii amarka kugu siiyey inaad kacdood ii soo adeegto cunto aad ii keento kaa baryadiisa intoon dhaafo adiga maan ku imaadaa buu ka yidhi anu meel baan aqaanaa weeyaan meeshee wax caalamka meesha laga maamulo ayaan cilaaqo la leehay weeyaan adi baahidayda ku imani maayo kuna sheegani maayo baahidayda ilaahay baan u sheegtaa buu ka yidhi ilaahay waa kee
waa ka xalay adoo aan war iga qabin saqda dhaxa amarka kugu siiyay inaad kacdo oo ii keento cuntada kaa un baan baryaa cid kale ma baryay buu anigu horumarku waa kaas dhallinyarada inay horumarta ma doonaysaan intay maanta dhallinyaradeen ilaahay ku xidhan tahay horumar waa taas waxaan nigu nafteydana aan ugu nasteexaynayaa innagana nigu nasteexaynayaa ilaahay aan ka cabsano insha allah dhahda insha allah dhahda noloshaada adduunyada inay hagaagto aakhiraduna ku hagaagto waxa sees u ah oo alla ka cabsi alla ka cabsi haddaad leedahay aqoonta aad baranayso baraka yeelan cimrigaagu baraku yeelan shaqadaad ka shaqaysa baraka yeelan waayo qofku ammaano inuu yeesho ma dibloomkaa keena mise iimaankaa keena bal ii sheega ima fahmin hadalkayga aanu malayn qofku inuu noqdo run sheege ma dibloom baa loo soo qaataa oo jaamacad baa looga soo baxaa mise inuu qofku run sheege inuu noqdo iimaan buu baahan yahay la ka cabsi bal ii warramay inuu qofku noqdo baarul waalidayn baarul waalidayn qof labadiisa waalid baari waa inuu noqdona ma jaamacad baa loo soo bartaa mise iimaan yahay la ka cabsi u baahan tahay ammaano qofku inuu yeesho ammaano qof la aamino inuu noqdo ma dibloom bay u baahan tahay uu odhan karaa qofku dibloom waxaan la soo qaatay anigoo laysoo siiyey inaan ahay ninka qaaradda afrika ugu aaminsan ugu ammaano fiican ma jira car ma jirtaa jaamacad intoo la galo kii beenaalihii rusheega ka soo saaraysa kii dabeecadda xunaa dabeecada wanaagsana ka dhigaysa kii mujrimkii wanaag mid wanaagsan ka yeelaysa kii labada waalid ku xumaa mid labada waalid u fiican ka yeelaysa ma jirtaa ma jirto jaamacaddaas way jirtaa jaamacaddaas waa jaamacadda waa masaajidda waa barashada diinteena waa iimaanka waa dacwadoo laga shaqeeyo waa iimaankoo la dhiso weeyaan waa masaajidoo la camiro waa qur-aankoo la barto waa akhlaaqdii nebigeena calayhi salaatu wasalaam oo culimmada la weydiiyo laga barto taasaa qofka bini aadanka hagaajinaysa marka diintaa ku hagaajinaysa ugu diin xafiis nin ganacsada uu leeyahay iyan maalin galay waa ziyaartay wasalaamu calaykum halkan waxaa hortaalla kameraa baa ku riban xafiiso dha ku rakiba kamero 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 marka halkan uu ka shaashad baa hortaallo ka daawanayaa xafiis walba intuu qof ee soo galaysa iyo qofka xafiis kaa fadhiyey wuxuu ku mashquulsan yahay gabdhaa ku jira markaasaan ku yidhi war maxaad baalkan maxaad u dhigatay baan ku yidhi wuxuu yidhi dadkaasi ma ad arkaysa ahaa ilaahay ka baqi maayaana kamaraaga ka baqaan buu yidhi maxay ka baqayaan shaqadana way khaayimi jireen wayna idhici jireen buu yidhi laakiin kamaraaga markaan sameeyey waa ka nabadgelay buu yidhi tuugadii way yaraatay buu yidhi markaad dhooftidna moobeelkaan kala socdaa buu yidhi g b s baa igu samaysano halkanaan kala socdaa buu yidhi macnaha ninkaasi waxa uu leeyahay lisaanulxaalkiisu dadka aniga ii shaqeeya oo dhan waa wada tuug haddaan kameraaga dul dhigin ma aaminaayo way wada dhacayaan sosadaa ma saasuu lisaanulxaalkiisu dhigayaa haddana maalin kale ku isaga la shaqeeyo muddo la shaqayn jiray ayaa la waraystoo lagu yidhi war ninkaa baryo badan baad la shaqaysaaye lacag muxuu ku siiyaa wallaahi dhowr boqol dollar buu siiyaa damanii biiriya markaasuu yidhi maalintii aan shaqada lay qoray waa siddeed sano ka hor lacagtuu iigu bilaabay buu ilaah iminka i siiyaa ninka shaqaalihiisa ugu shaqo fiicane la soo shaqeeyeyna waan ahay bil kastana wuxuu igu yidhahdaa waan kuu biirin waan kuu biirin addoonkaasi cid ka been badanoo waddanka ku nool ma jirta buu isagii ayaka waxuu ka aaminsan yahay inay yihiin tuug iyakiina waxay leeyihiin he beenalowga waddanka ugu been badan waa isaga isagu waxaa laga yaabaa dibloom uu leeyahay master an iyo dee waa nin jaamacada ka soo baxay waxa u shaqeeya o dhanna jaamacaday ka soo baxeen laakiin laysma aaminsana maanta qofka in la aamino ammaano yeesho waxaa keenaya waa laka cabsiga idan waa inaad fahamtaa iimaanka iyo alla ka cabsiga iyo diintu wax culummadii wadada ku kooban maaha waa wax mujtamaca waddanko dhan u baahan yahay maanta waddankeenu
waxaan u baahanahay nin injineer oo ilaahay ka baqaya, nin dhakhtar oo ilaahay ka baqaya, nin professor oo ilaahay ka baqaya, nin wasiir oo ilaahay ka baqaya, nin madaxweyne oo ilaahay ka baqaya, nin taajir oo ilaahay ka baqaya, nin faqiir oo ilaahay ka baqaya, nin dhalinyaro ilaahay ka baqaya, haween ilaahay ka baqaya, culimo ilaahay ka baqaysa, hadday ummadu ilaahay ka baqdo, qof walba xaqiisa u heliyo ogaada nolosha waynu macaanaan. La insha Allah dhahada inaan ilaahay diintiisa iyo iimaanka inaan barano u diyaarmanah. Fa'lam annahu laa ilaaha illa Allahu wastaghfir li dhanbika wa lil mu'minina wal mu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa maswaakum. Qur'aanka ilaahay ku sheego waxaa la sheegaya in iimaanka la barta waa waajib ala kulli muslim, in dadka iimaanka la bara oo cilmiga qur'aanka la bara oo xadiidka nabigeena la bara oo yaqiinta la bara oo caqiidada dadka laga dhisa waa halkii nabi maxamed risaalada uu ka bilaabay. Marka waxbarashadana ku dadaala, diinta barashadeedi iyo iimaankana barashadiisa ku dadaala insha Allah dhahda. Firaaq markaad heshaana waxaa nagu dhiirinaynaa, nagu boori gelinaynaa markaska dacwada kaalay oo jamaacadada anagu ardayda Jabuuti inta iskoolka ay dhiganayaan ma taabanno, waxaan inaa tacliinta ku mashquula, laakiin masaajidooda iyo xaafadahooga loogu sameeyaa kulana caynkana, laakiin maalintay fasax iyo jaanis ay helaan waxaa laga dalbaa inay jamaacadda raacaan ilaahay darti u baxaan. Insha Allah dhahda iniguna jaanis markaad heshaan inaad ilaahay darti u baxdaan ma niyooteen insha Allah dhahda, bal ayaa niyooda gacantaa taago. Dambigeena Allah hadhaaf, dambiga waalidinteena Allah hadhaaf, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeena Allah ha shaafiyo, mawtaadkeena Allah ha u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo ziyaadiyo. Dad badan oo walaalaheena oo dibadda iyo gudahaba jooga ayaa duca dalbanaya, qof walba halkuu ka kurbaysa ee kurbada Allah ka qaado, qaar way bukaana caafimaad sariica Allah ha siiyo, muraadkooga macsilana gacanta midiga Allah ka siiyo, innakani amniga iimaanka Allah inoo ziyaadiyo. Aqoonta aad baranaysaana tu aad naftiina iyo diintiina iyo dalkiina aad ku anfacdaan Allah inaga yeelo, dalkan aad joogtaana amnigiisa Allah inoo adkeeyo, amnigiisa Allah inoo adkeeyo, muslimiintana meel ay joogaan muwaafaqiin midnimana Allah siiyo. Bisharo, bisharo, bisharo. Haddii saf loo gali jiray barashada Qur'aanka, hadda waxaad ku baranaysaa Qur'aanka iyo culuumta shareecada adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ee barashada Qur'aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka, duruusta uu sida taxanaha u dhigo waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo higaada culuumta shareecada Islaamka, tarbiyada awlaada iyo luqadda carabiga. Haddaba isqoristu waa isocotaa. Hadlan horowgaan wixii faahfaahina kala xidhiid nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamuugaanina dugsiga online-ka barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumta shareecada ee Daarul.